halka waxaan rabaa inaan kala hadlo ciidanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax badan baa in la hadalay wax badan baa waxaan ii sheegnay laakiin waan rumaysan weydeen maanta waxaanu inay dhahan warnimay oo idinka Al-Shabaab war dawladdan idin Al-Shabaabka ay sheegayso leedahay waa dabar goynaya waa idinka kuwa dawladda ahina waa Al-Shabaabkii arintii maanta Ilaahay ba qarxiyay ee kaba ku tukadaan banaanka keenay waxaan leeyahay arintaas waa inaad wax ka barataan inta hartay baan hadda anigu halkan kala hadlayaa hadii codkaygaas u gaarayo waxaan leeyahay war la fihiina ka badbaadsada inta dawladdii horeeto haddaad ka tirsanayd ama ay soo tababartay ama aad la shaqaynaysay Al-Shabaabka maanta lala diray waa adiga waxa weeye wax badan oo awal bid wax badan been u haystana maanta way arkaan ilaahay baa ka dhawaajiyey kaba ku tukaday xaqi baa soo baxay maanta qof kasta oo dulmi geystay dulmigiisii ilaahay baa soo saaraya intaasoo jeer baana sheegay anigu aan dhahay dulmigu maalmuhu socdaa maalmuhu ka dambeeyna wuu soo baxaa adduunkan meeqa qof qolo oo isla tagtay oo kibirtay baa soo marto haddana maanta aan joogin marka waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed la fiina ilaashada xaqiina waa inii soo dilaacay aad baana ugu farxay in kaba ku tukaday sida wuxuu jiraan uu noo markhaanti furo arintaa waa soo dhaweynaya markhaantigaas ciidankana waxaan u maleynayaa inay wax badan ka bedeli doonto waana sugi doonaa sida ay bal actionka u qaadaan laakiin waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeedu Al-Shabaab idinka ahe la fiina badbaadsada meeshaan Al-Shabaab lala diraayo waa idinka Al-Shabaabka la dabar goynaayo waa idinka maantana warka ugu cadaaday intaa ciidanka Soomaaliyeed baan leeyahay dhinaca kale reer Soomaaliyeedna waxaan leeyahay farka ma qodna faanoole dhinac kaleeto wixii ay soo saareen iyo warbixintii soo baxday sida looga jawaabo waa aragtiin balaana kalena way socdaan waxaan leeyahay dal iyo dibadba halganka hala siyaadiyo muxuu ahaa feejignaanta hala siyaadiyo warar kaleeto oo hadda qarsoon oo weli aan maaragta xaqiiqdooda wax ka dhiman yihiinna way jiraan inta kuwaas soo dhammaanayaanna kolley waxa weeye waxaan leeyahay shacabka dal iyo dibadba dhegeynaa furaadaan ciidanka furmada ku jirow feejignaan badan muujiya intaasaan leeyahay aadan wa adigana waa ku salaamayaa dowladda wax laga sugaayo waa dowladda aadan ingiriis facebookgiisi ka baxsan la'yahay dadkii kaleetona intaas handadaada ku haysa marka waxaan leeyahay ilaahay dalkan nabad ha siiyo reer koonfur galbeedna waanu hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradooda waxaan ugu hambalyeynayaa horumarkooda waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay dantooda u garteen oo isugu xirmeen oo mucaarad iyo muxaafid maanta isu raacsan yihiin kuwa maaragtay idinka in ka tirsan maaragtay xoogaha fiyuuga raadinaya ama shilmaadka la siinayo ee la adeegsanayana waxaa ka muhiimsan haddaa idinkoo isku xirantaan intiina badan oo dantiina garataan hadday isku xirantaan waxba kuwaas ma sheegayaan marka hambalyaha in leeyahay waqti baan u waayaa inuu kusoo hambalyeeyo hambalyaha in leeyahay inkastoo maalin dhaweyd kalib yar ku duubay youtube-ka weynay hambalyeeyay haddana hambalyaha leeyahay anoo ka faa'iideysanaya meeshaan aadan ingiriis waana ku salaamayaa aadan aad iyo aad baan kuu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال امر وين دعلد ادونك ميل ولبو اد كجوكتان كسو دواده ورباهنتيني كوبهوداي ساوثن ميديا كوبريشن امر ولبو اد كيشان وررك حقيقوينكا برنامجكن وا اسكو كاريس وركا مانتي جمعو وناكسن ليبانا ادوني اقربا عودكا اد دغيساتين وا هلغما سري نظيف قرن muwaadinat Soomaaliyeed qaranimada jacel dalkeeda iyo diinteeda jacel dadkeeda jacel kana soo jeeda qabiil ahaan hadii loo baahdo seeway madaxweynaha Soomaaliya waa la sanduleeyay gudoomiyaha baarlamaankana saan idin sheegney mudane shaqadan madoobe waa uu soo dagay gudiga joogtada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna oo la fariistay waa la isalay hunfa iyo dooro wixii halaab ay hawshayda maahan marka isku karaysa qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa waxaan ku hormaraynaa wasiirkii hore ee amniga Axmed Madobe u qaabilsanaa magaalada Kismaayo oo xoog uu ku joogo ninka reer Cabdulle ee ogaadeen Axmed Madobe lugta jiiska ayuu ka tahay waxa uu cadeeyay kuna dhaganaan jiray Maxamed Cabdullaahi farmaajo dawladdiisi oo markii dambana ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ku maquuniyeen buula xaawo waxa uu cadeeyay oo idaacadaha la soo fariistay in
qarqi ugu horeeyay ee Soomaaliya laga fuliyo qaraxaaso ka dhacay magaalada Baydhabo sanadkii 2006 markii maxakiimta shaatiga qabiilka watay dawladuna ay deganayd Jawhar iyo Baydhabo ee u hoggaaminaya dawladdaasi Cabdullaahi Yuusuf Axmed Yeeyi iyo Cali Maxamed Geedi oo u dhashay isaguna harti abgal warsangeli raisul wasaare ka ahaa Sharif Xasan Sheikh Aadan oo samatabixinta ay wadatayna ee markaas uu ka ahaa gudoomiye baarlamaan raisul wasaare ku xigeen ahna wasiirka maaliyadda uu ka ahaa general Xasan Nuur Shaati Guduud isla markaana jamhuurti SRRC Mawlid Macaani iyo Qadiija Maxamed Diiriyo hadaba joogta iyadana kamid ka ah xildhibaanada iyo baarlamaanka ee wasiirada hadda jira ay ku wada jireen iyo sareeda Cabdalla iyo tiimkaasi qarqii ugu horeeyay ee Baydhabo laga fuliyo janan wuxuu cadeeyay in ma arkayse Axmed Madoobe uu fuliyay gaarigana saddex maalmood gacantiisa uu ku waday intaan u dhiibin nafti halige isku qarqiyay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed ADC da inta u dhaxaysa madaxtooyada qaraxaaso uu ku naf waayay Cabdullaahi Yuusuf walaalkiisa janan wuxuu u dhashay Mareexaan wuxuuna ka soo jeeday hadaanan qaldanayn reer Axmed halkaas waxaad ka aragtaa marka hodanna leeyay gabadhii dhulbahantay ee samafalaha ahayd Kismaayo lagu qirxinayay iyo malaaqi gaal jecel ama suldaankii gaal jecel oo loo yaqaan dhure iyo kuwa awro male iyo shacabkii daarood iyo shacabkii digil iyo milifle iyo mas'uuliyiintii iyo hawiye iyo ma arkaysa beesha shanaad dhammaan iyo kuwa direedba magaalada Kismaayo baabuurta lagu jiijiiday meydkooda Axmed Madoobe inuu ka dambeeyay isla markaana uu yahay shabakada ururka Al-Shabaab amirka ugu weyn kaasoo uu cadeeyay madax Muqtar Roobow wasiirka diinta in amirkiisa Axmed Madoobe buu ahaa Axmed Madoobana afkiisa uu ka sheegay isagoo dhaawaca Itoobiya in lagu soo daweeyay shabaab ka mid ah marna xisbiga Islaamka galay marna xisbiga Islaamka ka baxay kaasoo 13 sano hortaagan qaranimada Soomaaliya isla markaana dhibaateynaya shacabka gobolladaasi ku nool Mainland ee Jubbooyinka doonayana haatan gado inuu ku darsado baabi iyo iyadoo taliyihii hore ee Niisa Faad Yasiin uu cadeeyay kansarka Soomaaliya in uu yahay kow Axmed Madoobe hadaba waan ogaanay cudurka meeshu naga hayo cudurkaasoo aan qabyaalada ku difaacno laakiin oo aan qaramayno oo aan dalacad siino Soomaaliya cudurka haya dawadiisu ma dhawaa ilaa iyo jeer oo qabyaalada laga baxa qodobkaasi waanu garanay isku kariska deegaanka weedow duleedka magaalada Muqdisho caasimadeena Soomaaliya qarax ayaa ka dhacay maantay qaraxaasi waxaa loo adeegsaday nooca loo yaqaan miinada rasaasna waa la riday khasaarihii ka dhashayna ambalaas private ah ayaa timaaday waa lala booday meediyahana waa loo diiday in laga soo daayo iyadoo oo dawladda ama xukuumadda damul jadiid ay ka taliso dalka Soomaaliya uu garwadeenku ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad Yuusuf Dabageed madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle una dhashay Xawaadle isagana fagaaruhu soo istaagay isla markaana waxa uu carab kulul kula hadlay Soomaaliland maamulka haatan ka taliya uu hoggaaminayo Muuse Biixi wuxuu yiri Soomaaliland maamulka dhisanow waxaad sheegataan in qaranka Soomaaliyeed awooddiisi iyo kaariyaashiisi laydinku duqay laakiin wixii shalay aad ka cabanayseen ayaad macnihii ku haysaan laascaanood iyo dhulbahante iyo inta la degan oo kaariibaad u adeegsanaysaan marka dulmi diido dulmi doonaha noqon luuqad u dhiganta oo garnaqsiya ayuu Yuusuf Dabageed uu ka dhawaajiyay waana gar sidoo kale Ilaahay dulmiga ka raali ma ahan wixii shalay adigu aad diiday inaad laascaanood aad ula tagtaa sax ma aan buu yiri sidaa awgeed laascaanood waa ay dulman tahay buu luuqad adag ku sheegay waxaan u gudbaynaa dhulbo baahsan ayaa ka jira degmada Afgooye gobolka Shabeelaha Hoose ee Mainland dhulboobkaasi dowladda Mainland uu hoggaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen waxa ay ka soo saareen isagii dowladdiisaba dekreto lagu mamnuucayo dhulboobka madaxweynaha laftiisa wuxuu tilmaamay in la joojiyo dhulboobka
هدي لبابنا هدودي لو حساب تمي دون ادي بوكاسي جيستي هذا بحجيبو للبوكجرا for example هل كلو يقانو ماركيس اونتكا دقمدة افقوي او عقف عقف يضا بيرها دول كاسي شمعون نما يدهان او قلدي اه قلد شي فحوين ميلان اسكالا هايو قرنك الصوماليات ويالو اذيقا يا انت اللي يري اقود دايقاي سيدا دستورك او قبينا دول مركة دولدو ايكا قادتو dowladdi ka caanka 20 sano ugu badnaan ayaa laga haysan deetana waa lagu soo xilina sida dadka looga qaadaayo ayaa dhulkii shacabka ay lahaayeen qaranka Soomaaliyeed may iyo maxaa dir iyo daarood beeshanad hawiye iyo digli mirfil loogu daneeyay dowladdi haday baxday waxa weey macnihi waxa qabsaday habar gidir ayaa qabsatay niman la yiraahdo ayaan la cayir oo markaysa uu ka dhashay Sheikh Hassan Dair Aways ayaa qabsaday shiiqi dhamaay xaq aan soo raayay dhahayay oo islaamka meel walba hal gaarsiin lahaa heerkiisa ku habsaday markaas ahaatan onadka afgooye oo dad masaakiin ah oo barakacyaala ay degan yihiin hadda habar gidir ay ka kicinaysa oo waxay doonayaan in ay boos u gadaan dadka ay ka beeciyaan sida qorshooda u yahay sidoo kale waxa iyaduna markaysa dhulboob ballaaran uu ka socdaa oo islaam la yiraahdo caabiye u dhalatay ayaa la cayir ay qabsatay inta u dhaxaysa isbartiibada degmada afgooye bar ismaaciil ilaa iyo arbiska degmada afgooye ee gobolka shabeelle hoose dhulkaasi islaamtaasi caabiye la yiraahdo ayaa qabsatay oo isticmaalaysa qabiilka habar gidir gaar ahaan cayir ayaa la cayir u dhalatay waxaana ay ka iibinaysaa dadka dhulkaasi waxaan rajaynayaa dadka dhulkaasi galan doona ma faa'iidi doonaan waxa idin dardari doona xaq iyo dardar sharciiga iyo qoriga maylan sida aan rajaynayo mustaqbalka dhow islaamtaasi